munaasabada xilka kula kala wareegayeen barasaabka cusub ee gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle ayna ka soo qayb galeen maamulka gobolka Buuhoodle oo kamid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle xogayaha gobolka agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha siyaasiyiin bahda caafimaadka cuqaal waxgarad isuduwayaal barasaabkii hore iyo mas'uuliyiin oo ka dhacday magaalada Buuhoodle ugu horeyntii waxa ka hadlay xogayaha gobolka Buuhoodle Deeq Cali Suudi iyo gudoomiyaha hospitaalka dhexe ee Buuhoodle waxaan leeyahay madaxweyne dadkani waxay u baahan yihiin waxqabad iyo horumar 2 sanadood baan joogay bal waa markii igu horeysay xaflad noocan oo kale aan ka qayb galay oo wax qabad ah marka horta Nasteexna waxaan leeyahay please soo dhawo sidoo kale waxa si wada jira uga hadlay maayirka hore ee degmada Buuhoodle iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle barasaabkii hore Mustafa Xaaji Cabdi Muuse iyo xil wareejin aanu wareejinayno barasaabkii hore iyo barasaabka cusub gudoomiye hore Mustafa Xaaji Cabdi aad buu sharfan yahay waana ku sagootiyeena waxaan ku rajaynaynaa sharaf iyo milgo gudoomiye cusubna waxa leeyahay xilka lagu igmaday ilaahay ku fududeeyo waxaan aad u soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub Nasteex Maxamed Cabdulle oo nin dhalinyaro ah mudane madaxweyne cidna ha nagu halaynin kan ayaa si daacad noola shaqeyn doona inaan kan cidna ha noo soo marin wax kale yaan cid kale waxba naloo soo marin Nasteex Maxamed Cabdulle oo lagu soo wareejiyay oo maanta xilka la saaray bal marka hore waa kula shaqeynaynaa sidoo kale waxa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali oo si rasmi ah xilka uu kala wareejiyay barasaabka cusub iyo barasaabkii hore laakiin runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii la yaab kale u soo dhaweeyeen qodob kale waxa weeyaan runtii waa aniyo Maxamed agaasimaha gobolada degmooyinka waxaan nasiib wanaag noo ah inaanu ka qaybno waa taariikh xafladii u horeysay ee lagu kala wareego runtii waa taariikh bay noqonaysaa maanta iyo shalay oo joognay Buuhoodle oo berigii hore loo jeeday lama galo waa mushkilad nabadgelyada ka jirta waxaan dawladda Soomaaliland u sheegayaa oo madaxweynuhu ugu horeeyay oo wasiirka arrimaha guduhu ka kooyay waxaan u sheegayaa Buuhoodle gobolka la yiraahdo gaar ahaan magaalada Buuhoodle in nabad maadaama nabadaasi jirto in cidda ugu horeysay soo degaysa degmada Buuhoodle ay noqoto meeyarkii la doortay ee degmada Buuhoodle waxay u soo noqon degaysaa halkan inay qabato shaqadii loo soo doortay ee dawladda hoose qashinka ka koraysa Buuhoodle harumarka ka gobol ka sameynaysa wadooyinka ay sameynaysaa intaaba lacagteedu way haysataa maaha mid lacag meel laga doonayo gudoomiyihii hore ee gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi oo noqonaya gudoomiyihii ugu horeeyay si rasmi ah ugu wareejiyay barasaab lagu bedelay ayaa goobta ka hadlay lay igmaday muddo 3 sano iyo 6 bilood ka hor ahayd taasoo maanta ka hor ayna dhicin Buuhoodle in la isku wareejiyo xil taas waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxayna ii tahay macnaha maalin weyn bay ii tahay runtii marka laga hadlo halkan waxaan ka cadaynayaa inaan maanta halkan ku soo wareejinayo xilka uu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi anoo ku wareejinaya agabkii xafiiska gaadiidkii ugu dambeyntii barasaabka cusub ee gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa goobta ka hadlay gobolka Buuhoodle hore uga may dhicin xalfad noocan oo kala waxa weeye gobolka Buuhoodle iyadoo lagu cambaareyn jiray ama waxa weeye lagu dhaliili jiray inaysan ahayn meel waxa weeye nabadgelyo ka jirto ama waxa weeye dawladnimada waxa weeye laga muujin karo taas waxaan cadeynayaa inaysan ahayn wax jira ay nabadgelyo tahay waxa weeye dawladda iyo waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa weeye ay indhahooda ku arki doonaan waxaan aad iyo aad halkan waxa weeye uga mahadnaqayaa gudoomiyihii hore ee gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo ah qofkii ugu horeeyay ama mas'uulkii ugu horeeyay ee ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku wareejiyay xilkii uu hayay ee muddada dheer waxa weeye uu hayay oo ugu horeeyo waxa weeye xafiiskii uu ku shaqeyn jiray gobolka waxa weeye gaarigii gobolka waxa weeye shaqaalihii oo dhan dhugmatigii gobolka
waan uga mahadnaqayaa waxaan ballan qaadayaa haddii alla ka dhigo in waxa weeye intaa iyo in kasii qurux badan baan qaban doono cabdikhaaliq cabdirasaaq jaamac telefishinka caalamiga ee bulsho Buuhoodle.